wasiirka cusub ee wasaaradda baatroolka iyo macdanta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Nuur Siidow ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka uu u magacaabay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareyn munaasibadda oo ka dhacday magaalada Baydhabo isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka wasiiru dawladda madaxtooyada xilibaano ka tirsan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiinta noocyadeeda kala duwan jid committee ee committee sharciyada patroolka wasaaradda agabka wasaaradda shaqaalaha ee committee kala duwan oo ku cad warqadan ee waxa rabaa inaan si gaar ah u mahadnaqo shaqaalahi agaasimahi guud sidoo wanaagsan ee kulan soo shaqeeyay inta muddada aan joogay ee waxa la yaabaa maasantihiin dadaalkiin meesha ka sii wada ee waxaan u rajaynayaa wasiirka cusub insha Allah ta'ala inaa sigana meesha aaniga gaarsiin meel ka sii wanaagsan u gaarsiin doono haddii Ilaahay raali ka noqdo dan xildhibaanka oo haddana wasiirka cusub suun saas oo kale runtii waliba wasaarad ku feel ma jirto runtii horta lanka ka hirantan lanka wali la faday inay wasaaradaas ku shaqeysay wasaarada kulliisha waliba wax isku mid leeyo oleeshal badan ma ahayn waliba wax isku mid marka lam wasiir oo runtii dhalinyaro ayaa tiin wala seen ku furay wasaarad oo gasay meeli hor dhaan roogan in isigna meel raa isu ku sii wadan laa hambalyo in sida hore loo soo wada sheegay in dawladnimada waa qor isku dhiib wasiirka hore uu joogayna waxa meeshaan nooga cad oo wasiir dawladan uu ku marqaati furay in wasaaradda meel fiican uu soo gaarsiiyay wasiir Nuur Siidow adna waxaan ka rajaynaynaa inaad meeshaas sida hore u ballan qaaday aad ka sii aan baqaadi doontid insha Allah runtii sharaf ay ii tahay maanta inaan la wareego xilka wasaaradda patroolka oo aan kala wareego walaalkayga wasiir Salmaan Shucayb Cali insha Allahu ta'ala waxaan rajayn doonaa bi'idni Ilaahi Kariim mas'uuliyadan culus oo la ii igmaday inaan kasoo dhalaali doono runtii muddada uu joogay wasiir Salmaan wasaaradda meel fiican uu soo gaarsiiyay xilku meerta waaye aniga insha Allahu ta'ala muddada aan joogo wasaaradda waxaan gaarsiin doonaa meesha maanta ay joogto meel ka sii wanaagsan Ilaahay uu raali ka noqdo waana ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis mas'uuliyadan culus uu igu aaminay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa biidni Ilaahi Kariim inaan anigana waajibkayga si waafaqsan shuruucda dalka dadka iyo tan dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan ugu soo dhalaali doono